isdiwaan gelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka koobantahay caasimadda Hargeysa oo dhacda gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kormeerkan ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere. waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay hannaanka isdiiwaangelintu u socoto isagoo goobgoob u dul istaagay goobaha isdiiwaangelintu ay ka socoto ee degmooyinka kale ah Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxuu halkaa ku arkay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira sidaa isku diiwaangelin lahaayeen. waxaanu warbixinna ka dhagaystay saraakiisha Komishanka Doorashooyinka Qaranka u qaabilsan goobaha ay sida habsamida uga socoto isdiiwaangelintu, kuwaasoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. kormeerka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku galaabixiyey goobaha caasimadda Hargeysa ee diiwaangelintu ka socoto ayaa yimi iyadoo codsi ka yimi shacabka, dartii Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay u kordhiyeen muddada ay hore ugu tala galeen ee ay u qoondeeyeen in shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa isdiiwaan geliyaan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku galaabixiyey goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaashu ka socoto ee caasimadda Hargeysa waxay dhiirigelin u tahay inay shacabku qaataan kaadhka isdiiwaangelinta qaybna ay ka noqdaan qorshaha loogu gogol xaadhayo in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka Soomaaliland ka qabsoomaan waqtigii loogu talagalay.